waxaa maanta Soomaaliland si weyn looga xusay maalinta saxaafada Soomaaliland maalintan oo ku beegan 9ka November ayaa sanad kasta la xusaa munaasabad ballaaran oo loo sameeyay xuska maalinta saxaafada Soomaaliland oo lagu qabtay Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay dhammaan baqaybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaaliland ururada bulshada siyaasiyiinta xisbiyada qaranka iyo ururada bulshada doomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo munaasabadaasi hadal dheer ka jeediyay ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja isagoo faahfaahin dheer ka bixiyay waxyaabaha uu qabsoomay muddada uu joogay gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa hadalladiisi ka mid ahaa Allah uu naxariistay marxuum Maxamuud Cabdi Shide oo loo asteeyay maanta oo kale in maalinta saxaafadda lagu lamaanayo lagu soo runtii Soolja ahaan go'aanka hoggaanka ugu horreeya Soolja ayaa qaatay xeerka Soojana shirweynayaasha siyaasadda lagu ansixiyey saasay ku noqotay maalin saxaafadda Soomaaliland loo asteeyay isla markaana Allah uu naxariistay marxuum Maxamuud Cabdi Shide oo runtii qayb libaax ka qaatay horumarka iyo kaalinta saxaafaddu ay maanta Soomaaliland soo gaarsay runtii waxaa sidoo kale munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Mucaad Jamaal Cali Xuseen iyo gudoomiyaha dalada Soonsaab iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta afhayeenka midowga TV-yada madaxa bannaan ee Soomaaliland Yaxye Sheekh Ismaaciil waxaa hadalladoodina ka mid ahaa maalinta saxaafadda Soomaaliland ee 9ka bisha November runtii waa maalin ay leeyihiin dadka mihnada saxaafadda gacanta ku haya waxaan u rajaynayaa dhammaan saxafiyiinta reer Soomaaliland inay sanadkan sanadkiisa ku gaaraan bash bash iyo barwaaqo saxaafadda runtii qarankan Soomaaliland waxaanu odhan karnaa lama hubaynu Soomaaliya dheernahay waxaanu dheernahay odayaal guurti la yiraahdo oo runtii nabadda iyo halka ay marba ka ciirto wax ka tari jiray sidoo kale waxaynu dheernahay saxaafad xor ah oo mar walba tilmaama xaaladda dalku halka ay taagan tahay dadka wacyi geliya qofka madaxda u tilmaami kara haddii uu qaldan yahay inuu qaldan yahay haddii uu saxsan yahayna in lagu ammaano waa number one ummadiina jirto hadii jeer halganada dhacana waxay ka bilaabaan marka la waayo xurriyadda qowlka ama in dadku si xor ah ay wax isugu sheegaan isu dhaliilaan isugu tusaaleeyaan dastuurkeena jamhuuriyadda Soomaaliland chapterka bill of rights ama chapterka xuquuqaha aasaasiga ah number 1 buu ka yahay freedom of press kuna ama saxaafadda xorriyadda saxaafadduna halkaasay soo gelisay wax weeyaan saxaafadda muhiimaddeedu wax weeyaan in ay tabiso xaqaayiga iyo dhacdooyinka jira malaynaya gudoomiyaha maxkamaddu halkan joogay inaan bari dhow naftarkaygu aan dacwad ka geyn doono TV-ga qaranka annagoo mucaaradkiya sababta TV-ga qaranku dadka uu sameeyay inuu sinaadana way ahayd dadu xaqiiqdii uu sinaan waayo oo annaguna wax xuquuqdii aan ku lahayn aan ka weyno dembiyaha waxay noqonaysaa in annagu naftarkaygu inaan dacwad u geyno maxkamadda oo haddaan nahay mucaaradkii Soomaaliland waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo Soolja iyo dhammaan saxafiyiinta Soomaaliland meel kastay joogaanba aan ku hambalyeeyo maalinta xuska 9ka November waxaan kala duceynaynaa raggii aasaasay ama tiirarka u taagay saxaafadda Soomaaliland anigoo ku hadlaya afka telefishinada madaxa bannaan waa midowga telefishinada madaxa bannaan waxaa sharaf iyo milga noo ah inaanu garanno ka geysano gacan kana soo qayb galno waajibaadkayaga xuska maalinta saxaafadda Soomaaliland midowga TV-yada madaxa bannaan oo dhawaan la aasaasay waxa uu ka midoobay kala tag iyo tafaraaruq iyo in kali waraabayaashu u ugaarsadaan midowga TV-yada madaxa bannaan waxa uu ku midoobay iskaashi isgarabsi iyo inuu ka hortago dadka isku urursadee u tafaxay mid labaad saxaafadda doonaya inay kala tartaan qorwarka kulmiyo waleero ee uu shirka dulaa dhexe qabsado
Kalsan TV Hargeysa.